kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta Arbacada ahayd magaalada Muqdisho ay kaga hadleen arrimaha xasaasiga ah waxay cod u qaadeen senatarada go'aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump saacadda ka hor oo ku sheegay heshiiska qarniga ee bariga dhexe kaas oo dhexmaray dawladaha Mareykanka iyo Israa'il xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxaa xaadiray 30 senator waxaana ay wadajir ugu codeeyeen una cambaareeyeen heshiiskaasi waxay ku sheegeen inuu yahay mid dhaawac ku ah madax banaanida dalka Falastiin iyo dowlad lagu yahay dadka Islaamka falcelin badan ayaa ka timid heshiiskii qarniga ee madaxweyne Trump saacadda ka hor u shaaciyay iyadoona warbaahinta caalamiga ah ay aad uga hadalayso waxa ka dhalan kara heshiiskaasi Soomaaliya oo dadkeeda boqolkiiba boqol muslim ah ayaa waxa ay haystaan diinta Islaamka waxaana ay ka mid yihiin dowladaha ka hor yimid heshiiskii qarniga ee bariga dhexe ee Trump uu shaaciyay habeennimadii xalay haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo arkaa mid si weyn u taageertay shacabka falastiiniyiinta ee la go'doomiyey muddada 40 sano ka badan xilli Israa'iil iyo meelo ka mid ah Mareykanka aad looga soo dhaweeyey heshiiskaas qarniga ee Trump uu shaaciyay kulan lagu kala kacay saacadda ka hor uu dhexmaray Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Qirre iyo Waliba Cabdi Samad Macallin Maxamuud oo ah lusunna u qaabilsan dhinaca dowladda federaalka wada hadallada lala galayo Cabdi Samad waxaa dhalay hoggaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macallin Maxamuud Sheikh Xasan Faarax marna waxa uu soo noqday wasiirkii amniga dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweynaha ka ahaa xilli toddobaadkii hore Ahlu Sunnada Galmudug ay ka hor timid sida dowladda federaalka ay u wajahayso maamul sameynta Galmudug haddana dhulsamareeb waxaa ka soo cusboonaaday xasarad cusub oo dowladda iyo weliba Galmudug ah gaar ahaan qaybta Ahlu Sunnada lagu biiriyay kala hore magaalada Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliye ayaana Cabdi Samad iyo Qeerre ay kulan ku yeesheen albaabada ayaana u xirnaa waxaana adkayd in faahfaahin badan lagu ogaado wax laga arrinsanayay Ra'iisul Wasaaraha ayaa Cabdi Samad Macallin Maxamuud waxa uu kala xaajooday waxa lagu diidan yahay dowladda iyo waliba doorashada ay ku qabanayso dhulsamareeb maadaama xitaa 20 xubnood Ahlu Sunna kol hore lagu taageeray inay soo xulato iyadoo aan qabiil ka ay doonaanna lagu xujeynaynin in ay tira ahaan intaas ka dhiga la dhahayn kulanka ayaa ahaa ugu dambeyntii mid la isku mari waayey maadaama qadka telefoonka la soo geliyey hoggaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macallin Maxamuud Sheikh Xasan Faarax oo markii dambe Ra'iisul Wasaaraha iyo isaga la isku dhiibay oo ay wada hadleen balse lagu kala tagay Cabdi Samad ayaa aabihiis ku garaba waxaana uu sheegay inay sarraali ka noqonaynin dowladda federaalka dhabar jabin inay ku sameyso awoodda iyo cududda ciidan ee ay Ahlu Sunna 10 sano ee lasoo dhaafay soo dhidbaysay waxaa dowladda federaalka sidoo kale ay warwar ka qaaday isku soo dhawaanshiyaha cusub ee Axmed Ducaale Gelaxaad oo iyaguna doorasho ka qaban qaabinaya gaalkacyo iyo weliba Ahlu Sunnada gobolada dhexe oo mar kale fiiladooda inay isku xirmi rabta laga dareemayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa si degdeg ah uga soo dhaqaaqay magaalada dhulsamareeb una soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoona Ra'iisul Wasaaraha uu sheegay in looga baahan yahay falsafad cusub in loo adeegsado Ahlu Sunnana looga qancin karo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka berri inay dhacdo la filaayo hadalka jeedinta murashaxiinta afarta ah ayaana maanta magaalada dhulsamareeb laga dhageystay xildhibaano gaaraya 27 ayaa xaadiray kulanka oo uu shir gudoominayay Dr. Maxamed Nuur Gacal kulankaas ayaana waxa sidoo kale jirtay in 5 murashax oo madaxweyne ku xigeenka u taagan iyaguna ay soo gudbiyeen waxqabadkooda Axmed Cabdi Kaari Qorqor waa murashax ugu saameynta badan ee dowladda federaalka marka laga soo tago Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdullaahi Samatar oo maqaarsaar lagaga dhigay waxaana intaas dheer Cabdiraxmaan Axmed Sabri oo xitaa gudhiisa dowladda federaalka ayaa ku taageeraysa baa la yiri isa sharaxitaankiisa waxaa muuqata weli go'aanka 4 murashax ee ugu saameynta badanaa ee Galmudug in ay ka hareen doorashada waana odawaa Guutaale Cabdullaahi Weeliye iyo Cabdi Dheere
مرشحين تاس وحي سعد اوغبية ديدين كقيب قلقة ترتن كدورشادة اي بري دولدو ايو علامي سي ان اي كردعضو مغالة دادو سمرريب ارينت سيدا اي امو قطوحة للي هاي اهلو سنن وحي كودا واقد دون تا حلقة دورشادة مدحوينها اي مدحوين كوحيقينك اي قبان ايان يدون بري او صدن كبشاكو بيغن اي تهي مد ان لها داد كوكودا هيان وحا كدعا مغالة دادو سمرريب اي دورشادة مدحوينها iy madaxweyne ku xigeenka arimaha galmudug ayaan weli ku guda jirnaaye ahlu sunna wal jamaa waxay soo banaanbixisay lacag waali ah oo la galiyay magaalada dhuusamareeb labadii bil ee la soo dhaafay madaxa xukuumadda sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa sheegay in 17kii bishan janaayo uu ku tilmaamay doorashadii ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee maxamed nuur gacal gudoomiyaha baarlamaanka loogu doortay inay ahayd mid lacag jawaan lagu geeyay sida warka uu yiri sheekh shaakir ay magaalada galeen xilibanadana loo qaybiyay madaxa xukuumadda ayaa ku eedeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya in doorashada ay ka dhigtay shakhsiyaad gaar ah oo ay rabta kaliya mid ay ku soo saarto wuxuuna uu sheegay sheekh maxamed shaakir cali xasan in looga baxay heshiiska ay la galeen dawladda ahlu sunna sidaas la ajligeedna iyaguna ay ka baxeen annaga ma aanan aqoon doorasho jawaana lacag ah laga dabawado waxaan u haysanay dad xur ah laakiin waxaan aragnay xilibaano la kontroolayay oo ilaalo la daba dhigay marka dawladda dalka mas'uulka ka ahayd ayaana sidaas u dhaqmeysa ayuu yiri sheekh shaakir wuxuu ugu dambeyntii sheegay in loo baahan yahay doorashada iyagu ay qabanayaan in lagu taageero xitaa beesha caalamka ay kala hadleen si buu yiri ay beelaha dhammaan dega gobollada mudug iyo galgaduud ay u noqdaan kuwa iska dhex arka galmudugta ay dhisayaan ma cadda sida xaalku noqon doono iyo doorashada la filayay inay ka dhacdo magaalada dhuusamareeb saacada kadib iyo waxa isbeddelka ku iman kara magaalada baardheere ayaa waxaa la soo sheegayaa in uu ka socdo kulan ay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka kana baxay magaalada muqdisho la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda soomaaliya cabdilxamiid maxamed dirir ayaa waxaa la sheegay in uu kulankaas la qaatay waxgaradkii iyo cuqaasha magaalada baardheere wuxuuna kala hadlay sidii dowladda looga gacansiin lahaa amni sugidda maadaama hadda wax dhibaato aysan ka jirin balse waxaa si maldahan loo sheegay in dowladdu ay mar kale u gogol xaarayso sidii jubbaland guud ahaanba looga tirtiri lahaa maamul ahaan gobolka gedo cabdilxamiid dirir waxaa la socda jeneraal liibaan cali yarow iyo weliba xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaana sidoo kale la socda taliyaha qaybta 3-4aad jeneraal cali maxamed maxamuud bogmadow kaasoo sanad ka hor laga celiyey in uu tago magaalada kismaayo xilligaas oo la magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta 3-4aad ee xoogga dalka sareeye guuto cabdilxamiid dirir waxa uu sheegay in looga baahan yahay reer baardheere inay ka shaqeeyaan wax kasta oo nabadgelyada lagu xaqiijin karo islamarkaana looga hortegi karo dowladdiidka iyo weliba dagaalka lala gelayo ururka al-shabaab kadib baxsashadii wasiirkii amniga jubbaland cabdirashiid xasan cabdinuur janan shalay talaadii dowladdu ay shaacisay waxaa soo baxaya khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda sida xogta aan ku ogaanay saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa isku haysta cidda fududeysay baxsashada cabdirashiid janan iyo cidda fududeysay intuba waxaana shalay markii uu shaac baxay warkaas kulan deg dega isugu yimi laamaha ammaanka dowladda federaalka oo laga arrinsaday sida ay wax u dhaceen iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa booliiska ama nabad sugidda sidoo kale arrintan waxa ay gaartay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inkastoo weli wax war aysan ka soo saarin arrintani laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa ka gaabsaday inay fasiraad dheeraada ka bixiyaan sida ay ku suurto gashay baxsashada wasiirkii amniga jubbaland oo muddo 5 bil ku dhow dowladda federaalka u xirnaa lama oga halka uu ku xirnaa cabdirashiid janan hase ahaatee ilal uu kala soon yahay waxay sheegeen in lagu hayay guri u dhow xarunta nabad sugidda soomaaliya warar kalena waxay sheegayaan in taliska booliiska gobolka banaadir uu ku xirnaa qayb ka mida laakiin baxsashadiisa waxaa la sheegay in daaqad uu ka booday dhammaadkii bishii agosto 2019 ayaa ciidamada booliisku waxay ka qabteen garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho cabdirashiid janan xilligaas uu ku wajahnaa magaalada addis ababa ee dalka itoobiya
ورر آن لحقیقین کرین الهدا ایا وحشیگیان این عبدالرشید جانان او کسوجنی های مقاله کسمايو این کستو ایا جبلان شکتین ایسان نلول یا گیری ولی هلین قبر کوسابسن لکن إلا مدح بنان وحي شيغيان إن دون لغي قادي حيبه قبل كبنادر لغوكي حيبتا كيبورا اي كتال مغالة كيسومايو هالكاس او قاديد لو دياريي اي كديب كقادين قده مغالة كيسومايونا او كسوغن يهيسيد الله شيغي ماهينو معلومات انتاسي كبادان او كوادن بحث شدي عبدالرشيد جنان اي غلاف كدولد فدلالك هادا كده حجري اي كوادن عيد فوضيسي بحث شديسا